wanaagsan tahay. Maanta halkan waxaan idinku maqashin doonaa saddex gabay. Saddexda gabay horaa u dhageysatay, laakiin isagoo mid walba faqada ayaa dhageysatay. Maanta kalifkoodii ayaan idin sheegayaa iyo wixii sababay. Saddexda gabay waxaa la garxajis beerta la yaabo, garxajis weyni. Garxajis baa wuxuu u kala baxaa qoys iyo qabiil iyo qaran. Saddexda gabay waxay ka baxeen saddex shir oo aan ka kala tiriyey. Gabay waxaa la yidhaahdaa Towfiq, markaa beesha saxaaq oo ku shiraysa Cadaadli ayuu gabaygan ka baxay. Gabayna Dahab baa la yidhaahdaa 2012 ayuu ka baxay Daalo. Gabayna Ceeb-Diid baa la yidhaahdaa oo Garxajis weyni 30 iyo Garxajis oo ku shiraya gacan libaax ayuu ka baxay. Saddexda gabay sidan aynu ugu bilaabmayaan haddii la ka dhigo. Gabayga hore waa Cadaadli, waa Towfiq. Wuxuu leeyahay in dhaweydba gabay waan ka tegey oo aniga aan tirine mar un bay isa tebisaa badweyn tuuriyo mawjada ee goortan tifniidaa ridaa tiro dheeraha sida sataysa roob iyo cirkuu maayad laga tuujay ama ka ahaa arkiyo libaax tumayo saablayda goortan tiraabe un kudo toosa qaarladi saakana waxaan siday mid toga unta raan wadane hadduu hadafku meelku turqaday oo bucda kuu taabto waa iga tilmaanaya duciyo toosin waana dhaaxaan simi taariikhda galay tiriye maan dhowe maantana tolkuun baa lahaa midhar tusaale nin waliba waxbuu taqaqus iyo tiir ku yahay weyne afartaa wax layskuma tidco iyo talaaxkag sawdkiidhe maaha tiixan lagu doogsan iyo shuux la taba weyg talantaali goortaan u shubo kaan ku tolay maarka 7 gubaan hay curtiya haysta fawday bal maantana tiriig midaan ka dhicin toonka aan suree isxaaq hadduu kala tegey oo toos u kala jeetay tafaraar uqiis oo ogaa taagtu leeyahay tookiiyo waa kaa ka yimi tuunyo iyo hawde tafallaalidan ka arkaya see u tabaye annagu waan ku taageerayaa taargetka wacane waa taraag adduunka oo malaha fiqiya raandhis qoonka wixii tagay cabirin taake iyo faay ama aan hadhow tamaniya intoo waxa u yaalla maba uga waqtiga taagan iyo tahawaaya caqligiisa taami wuxuu tabaye faaleeye inkastoo bulshadu taxane iyo tu walba soo joogtay ka talownay taarkii cagtiiyo dabinkii tuula tub caleen le iyo horumar baa loo tartamayaay isku tiirsanaanta iyo kartida guusha lagu taabo waxa taamiliya kuugu filan tays wax lagu qaato aboor baa dunduba taagay dheerta xaglaafo marbaasi hadalku tooliya beryaha tahar sidiisi ma rawaa tulaaliya nasteex si walaalnimaye marbuu yahay taraysi iyo rasaas tura iyo seef ma rawaa tigaad rama dhalay iyo tuuba aanaaye marbuu yahay tamooti iyo madow tuura iyo bob ma rawaa tilmaaniya ifiyo toosha guula timcad iyo marbuu yahay xas iyo tiina flaamude ma rawaa turuu iyo run aad tacatabaysaaye tacab iyo haddii aan umadi tab iyo fays muujin ama tamarta iyo laysu geyn taagta iyo maalka inkastay taf tahay xaasada meetabcaanka tallaabada la qaadana allah tala la saarta inkastaale halitood ahayn aan tif laga maalin balse gaawo dhowr jeer tufto uu toobiyahay naasku haddaan wiilka koorana ku rarin meeltu isku aabaaday ama turugadhiya lagula furo dhul u tardhaynaayo takariya wuxuu kala tabsaday teedka saradhu tabaqdhoon yar mooye malaha xoorta iyo salee tufaax iyo sidii midho ku yaal tog iyo meel raislaama timir bislaatiya rudiya malab tifaaqaya haddaan ereygu Towfiq dhadhamin tayda hawfili ee tiigsada waxaan odhan lahaa qaaradaa tigi gabaygaa Towfiq baa la yidhaa saasuu inoogu yahay. Gabaygan kalena waxaa la yidhaa magaciisa Dahab waa dhageysatay waa 2012 ahbar yuunis ay ku shiraysay Daalo magaciisa waxaa la yidhaa Dahab. Muhiimadda waxa weeyaan uu gabayada gaar sumari ayuunbay iga ahayd duubitaanka maanta waxa weeyaan gabayada hore u dhageysatay waa u baxeen isna sidan ku bilaabmaya haddii la yidhaahdo in dhaweyd badeel leeda gabay kuma dadaalay inay dooqayga wataan ka jaray deelka maasada xalumaan daboolkiya ka rogay daahi leel dhexe goorihii dayaxu soo baxay ayaa laygu soo degeeyey waa darajay bii aniga deeqa baaniya dugnahayga inuu saaran yahay Dahab sidiisii
duug ma ahaan soo xogtiyo qalin daraarayn maantana diyaar waxaan u ahay inaan daliishaayo dadka waxaan ogeysiinayaa garanay dawgii dawo caafimaad baa ileh meel ka soo diraye dakhar u dhaniya baa bogsay doogihii hore qaar durugsanaayo in badan dudaya loo yeedh deriskii la wada saamax iyo daamihii kale daarood isaaq iyo haweeye nala damaashaadiye adduunkuba duwan baxsayo duubay filimaan dibadda iyo gudahi waxay noqdeen sida dureentaasi daabadinaan nahay waxay fatacay dowladda yurub wax la soo dabaashada wale duurkan laysarag afartaa durbaan iyo sidii darama riigaanshay doobtii ma soo riday sidii barqa dubayoobay daya hadalku igama tagiyo duur ka soo gabaye dirkii qaasinayabaan ahaa daahiriyo lodh nin dallaaya la halmaalay iyo diiriyaan ahay afartanana waa damacsanaan dib ugu soo laabto maraakiibta iyo dooyihii daabul soo dhigay dekadiiyo madaarabe la mood galdar loo horay daad noqoy calaawowgu sidii dooxe soo jabay diyaarada ingeyroo shirka ah duul ayaa yimi dhammaan loo diyaariya farduhu noo dabaaldegay dhawanka iyo mushharadii habluhu didi ugaadhiye duc kastoo markii laysu yimi daala loo gogol culimmaduna diintii alliyo doodan loo fure duqay loo habeeyey ninkii daacadii hadal iyo dabadadantii reerka iyo dooxe hadalkii dusha iyo gudi xaajadii daakhilka u galee nin waliba muraadku damciyo taabay dulucdii doodiiyo ilaa deeq markii diriir la hoogaanshay ducina u wada jeesataan diidi ruux quri afartaana durbaan iyo sidii dana ma riigaanshay doobtii ma soo riday sidii baarqab dubayoobay dayac hadalku iigama tago iyo duurka soo gabaya dirkii qaasinayabaan ahaa daahir iyo lodh in dallaaya la halmaalay iyo diiriyaan ahay afar kalena waa damacsanaan dib ugu soo laabto deg deg maaha suugaantu iyo daaqad kaga booda kol hadday se daalaadhac tahay malaha dooq weyn mar haddaan duwaanada u rogo daay sidii rooga dalalaha ka dhaansada muddo haddan u haraadeeni wadardaaran hadalkaygu iyo doogsintoo kale ee daarada iyo rag baan dhaafin karin daakhilka u dhowe nin dubaalo deer baa sidii diilad la uridah waxaa jira damiin aan qalbiga daahir ka ahayna dulucdeeda waa garanayaa dirac yaqaana balse aan dareenka iyo naxwaa kuugu daadegaye debi uma samayn iyo cid kale diradiraaleh dubaax iyo xariir weeye duciyo waanayna duc u faani maayo iyo weliba digasho maandhow deegaanka aan aal haddaan dib ugu soo laabto dalka koobi maayaba waa ku dulmaraya duga ceer gaaba iyo maydh daarsa iyo goolka duska gugatada goblo yaacayn dabada buur dhaabo daradii jidbaaliya nugaal daranta laascidli gabal weyne dooxada cillaan degalka gaashaamo dareemada hawaad iyo halxalis dareerka ood weyne duuddii dhugoos iyo marqaca doolla iyo faafan dalsankii wareer iyo daruurdayrka cali aadan dilay iyo casaa gacan libaax diqogu muu yaalay toonbereli kaa maxamed digi iyo laanqayrta durdurrada dhariya iyo sarmaan dirirka yoon dheere daafaa gudaha beder wanaag duubiyada tuurta digilaa waraabeeyo diradda iyo qaaxo damalladan hargeysa iyo guriga ducadu ay taallo dacar buruq ilaa diinqal iyo duudka kalabeydhka daawashada badweyntii berbera daalaliya xeebta dawgii waddada sheekh ilaa daadeg iyo qoyta daaraha tog dheer iyo waxaa dabaqaya kaa haya intaasaanu duuq iyo cisiyo darar kumaan lah ummaddii dadaasha waxbay dib ugu aydaaye isku duubnidaa laba gamcoo dabac ku maalan reenkaaga waa in nimcadu qiimo gelisaaye darajooyin baa lagu helaa daacadda ileh duqon iyo qof liitaa ka hadha danaha reeraaye dayacna waa u weyn tahay talada oo kala dibootaa istugsada uli iyo diirka iyo daababka ahaada dumar iyo caruur iyo nin weyn danaha meeleeya dariiqiilah sheegaya diinta ku aroorabayo gabayga isuna wuxuu noqonayaa dahab markaa waxaa inoo hadhay gabaygii shirka garxajis waxaa la yahaa isagana ceeb-diid waa cadaadli isna waa 2018 isna wuxuu leeyahay ciyaar iyo murtida uma hoolado cayda aadmigae goortay cadceeddaa taana aamu tiriya casiiskaa badweyne ugu galladay caadil wa isaga cirfaan ka daraya tudhaba ka cartiisa leh ceelkii in leh baan goyn haddii cuudka loo horee sida caalmadoobiya guga oo celiye hawdkoo dhan ama caalim weyn iyo wadaad aanbax ku ah diinta carahoorka waxa igu wacan aawo dhowr qodob dhaaxaase sidii cirwoonkodi iyo dirirka cawleede balaan curiyo maantuu ka baxay reerka cirirkii afartaa ma caasiiriyo ee camalkan ma u yeeshay darbaa erayga lagu caalaqaa cirar horma u diiday calooshiyo sidaan uga onkoday coobida iyo dhuunta meel danab ku ciiriyo lamood aar argaagtamay afar kale camowaan godlada laabta waa cimidhe haddii roobku ceyr yahay tudhaba caymadka ugu dhaaf midna reeb cagaar doog leh
iyo awso dhow baxay urdun iyo marba midhuuhiin urub ku taalgeed marra waa asaan malaba cun iyo dhuubaane alaaliyada hareed iyo ka waan ceeshka kaasidi sida aanahi bogan nin dhamay aajis dib u waaye u cidaada saaku runtii la tuculayahay inkastaad cir weynayd ilbaha ceemarka iyo jiirhka haddaan labada aan iskaashan iyo cunaha bayskiisu xunba cantuugada ka siyacadaad ku fiicnay artuugaha garbuhu waysayaan caynka feeruuye ilkastoo cawaranteeda kale uu cadilantaa alaacaluhu way iskaashadaan hawsha aabigae haddii madaca maamuruto male ciidantii kale ciidagelaiyo habar yoonis waa cayn walaala ah carab waxay ku soo wada jaqeen hooya caanaha ee waa wada cindiga aabe iyo cada ismaaciil caydiga aan qaan gaadhin iyo canug yar mooyaane inaan cidina kala maarmi karin oo adahay ruux inkastay se camuuddaa tahay oon qaar racadow riixin ha yeeshee wakhtigan galay casrigu kala yar caasaas dhaahay sidii cawl fikaday kala arceereene dhaahay caqabadii jireen cad waxqariya cududooda dhaahay sidii cilil u aaseene inkastoo canaana islahaa magici cayntow caqligii hadduun buu fikiri caaridka ahaaye haddii cudur shaki yarahe jiray caafimaad yimiye nin waliba isiyaha u bogsada caadigii hore afartaana ma caansiiriyo ee camalkan ma u yeeshay darbaa erayga lagu caala qaayara kurma u diiday calooshiiyo sidaan uga onkoday coobadii iyo dhuunta meel danab ku ciiriya lamood aar argaagtami afar kale ama waangudlada laabta waa cibri candareere igama duwana kii cudurayaae cindigayga waanadu markuna soo celiidha cashar weeye kaanseedhaya saaka caliyowe waa casuumada ahli shirkaa ka xukanaysii suugaantu waa caashaqtiri ama saciil reen caddi bow dhaxeeya miduu ruux alaashado cidna gabayga kuma loolanno iyo weedha tii culuse dhaahu mid cankani ka kacay cayladaan ahay cudoonnida sidii qaasin baa caarif lay qiraye xasankii ciddiya jiida iyo cayna boysna nin ayaayar uga lumiya ceebahay filin codkarnimada waxaa iiga tegay curadadeenniye wadlayaa cawaalaan dhashay iyom cajaayibah cilmi baan ku kala shiilayaa ceedhiyay noqone geeluba sacayiyo kuma xasilo cagida bood weyna jeer ramaas curubaya caaridka u baxo hadduun baan caraabiya ku imi caymad xaajadee bal mar kale abaaraan fasilo caynka ku wacan calooshii fayow baa u dhigan cadar sidii siiye tolnimada cilaalane ka daran cag dabsaar shidan marna waa cagaag ruux ku maray kayn caraan carahe nin waliba inbuu ka cabsan yahay camalka waayaa iminkaba wixii caadifada yaa la caabudin kun calaamadood uunku waynagu ciseeya madaxweyne ciiddaynuna calanka guud taagay suldaan loo cimaamado sandaad ciirista iyo shaal col mujaahid loo diro dagaal cadow mar laysruubtay carabta iyo tijaarada ku xidhan caalamka iyo koonka cabirka iyo siyaasiga judhaba ciriqa baadhaya halabuur cawaandiiyo kolkay meel cakiran gaadho culimmada ilaahay ku shubay caabudka iyo diinta cayn kastay ku tahay gubanimadu lasma caasiye haddiise guri cajiibaya saha meel cosoba sheego casarkii haddii lagu tashado caam in lagu guuro asasaanka waa geediga lagu ayuuqaaye inkastoo cardiga laysu dhigo ciiro iyo leexo cashadaa mar baan laguba hooyay cunka kugu dhow marra cagaha waxaad kaga jartaa caalamka la dheere hadba waa cashirada wadaacuudka say tahay carabka iyo runtii gowsaha ceyr isugu dhow iyaguba calaashiga marba cadow ismoodaane misna waxaan colaado u dhex gelin cadil bay isbaday waxba cadhada gudaheenna taa ciilqabiyay noqone kul haddii af iyo saamax dhacay waa cawaaduun calaamadihii laynagu yiqiin wayna soo celiye wax cuqdadii ku laabnaa kartaa cabasha laangaab cidhibteenna eebbaha ka dhigo tii caqiibo lehe dibna yaan canaadkii horiyo caajis loo noqon buu yidhaha kaasina waa ceeb-diid